wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Siciis Duule Maxamed ayaa waxa uu maanta horimiyey guddida deegaanka iyo khayraadka ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulankaasi oo dibadjoog ka ahayd warbaahintu markuu soo dhawaaday waxa wasiirku faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la yeeshay guddigaasi. Muddo dheer baan wada joognay maadaama aan muddo dheer kala maqnayn golona cusbaa su-aaluna waa badnaayeen jawaabuna waa kasii badnaayeen waanaan isla wada fahamnay wixii aynu weydiiyeen wax horoo tegay sannadkii hore ah wax sannadkan cusub noo qorshaysan wixii jirayba waan isla garanay waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay xoolaha iyo kalluunka waxay ku saabsanaa ama mashaariic socota ha noqoto ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto ama wixii dhibee jira ha noqoto ama wixii fulay ha noqoto waanu isla wada garanay imika waxay noo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartii ba haysa annaku wasaarad ahaan wanakii hore idinku yeednay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid ahayaan maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu ayaanu diray waxaanu diray dhowr iyo soddon tiim shan iyo soddon tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha waanay howlgaleen oo imika wiigan way shaqaynayeen horta waxaad sheegtay waxyaaba badanaa waxba ka jirin ninka mikrofoon haystee saxaafad joogaana waxa uu wacan inuu xaqiiqa u ku hadlo iska dhammaa hadlo dhallinyarana waata saxaafaduna ethics bay leedahay waxaa halkan anigii igu weheliyey ood been ka sheegtay guddoomiyuhu iga maragyahay halkan la taagan agaasimayaashaydii waxaa oo hogaaminayo agaasimikood taas horta waa mid kugu beenowday mid labaadna way kugu beenowdo inaan wadani ahay kulmiyana la shaqeeyo taasu dee hadal nin weyn la yidhaha maahe markaad tiraahdo beeshu way haraadantoo beeshu kusibeenaalaad kadaaba maba odhan waraysi aad bixisaad ku sheegtay been baad ka sheegtay waraysiga anigu waxaan ku yidhi mid kaftana ahaydo berigii hore waxaa loohan jiray beel baa haraadan imikana beel baa xayraansan taa horena xaq bay u lahayd inay kursiga gaadho tana xaq bay u lahayd intaasa waxaalii u qabsamay waxaalaan u qabsamayn ayaan runtii wasaaradda weydiinay wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sannadkan aada baan uga wareysanay wasaaraddu warbixin waafi ayna siisay insha allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii ilaahay raaco inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dikadda mayr xagguu marayo goorta dikadda u dhammaanayso haddii ilaahay idhaaho iyo shaybaadhyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay imise xoolaha lagu tallaalay waddanka maxaa u dhammaystiran iyo mashaariicda kale ee ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska xaggee laga fuliyey maxay wasaaraddu ka fulisay maxaa u qorshaysan maxaa u hirgalay arrimahaasoo fara badan bar maalinta runtii iska wareysanay xamse muuse cabdi xamse talxa wararka telefishinka madaxa banaani star gudaha magaalada Hargeysa.